أنت هست علنكا سومالان أنت إنه كجني ما إنه عيارها قبل هذا الجمهورية سومالان دين عباس كتك أي إنه عاوز ستو صوفر دونا أيدها قرآن كريم كا أي إنه كفر دونا ما دام إنه هيدا الإسلام إن ترتن كنوي هاي ترتن كي قبل هذا إسماعيل أحمد أي إن هالك نغيريا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم إلهي يا إله قرآنك الكريم كا هاي نجوا فعو إن ترتن كنا يا حفلة دينا فرتان كا ترتن ككبدة كلايجا يا قبلة تشمرية سومالان أيه نتوس أفران دونا إن حفلة دينا جودة جلي دونا إن كل ترتن كني وا ترتن كيل لحد عيارها قبلة تشمرية سومالان لجو قبتو قرون كني هرجيس استاديوم إن شنتي هراكني لح وكل هاي أفر كم إذا قبل كمرودي شيء أيه كقولستي هل ك كيو جودن بينا قبلك جميلي وكدو ليستي ترتن كعوا إنه كسر جن هاي عيارته فرتان كنا ولا بدي قبل كوابك كله هايستي وجميلي يو مرود شح أو هرجيسة إن عيارتي فين الكيو جودن بيس عياري قبل ده يهورنا يجا كوا ده عياري أو كوابك كله قاضي ما أنت نصيب يشي إن حفلة فرتان كيجو كلن كوجو ريان يشان تاسواتا قطب ده إنه جود جلي دونا قدوميها جود ده قب قاب ده عياره قبل ده سومالي لان يدو وسارة ده دنيار ده عياره أي آد وقش قيسي كعوي نا كجي ستي حكومة ده سومالي لان وحن يجري دونا عاسمها جود محمد حسين دبي أو آه قدوميها جود ده قب قاب ده سيري يسوي غيره بسم الله الحمد لله ثناء لله صلاة والسلام على رسول الله مدحوينا كحجين كا دلك تمريد الصومالان مدانة عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي وزير كوسارة مالية دلك تمريد الصومالان مرو سمسم عبد آدم وزير كوسارة دلنيرة عيارها يد الحيس كا تليها جودة عيدا كبوليس كصومالان دقة عاصمة ده مرتدى كلام مدرسة شوكتا حلبانا دا كوهاها دلنيرة دا دوينها رير هرجيسا عاو عيارة داوانية كل جيب السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته رنا هانتي فرحد وين بي نواتهاي عاو ينشوجنو ودن كين سومالانو نبضة عيارتي وحويه
كمدها عيارها قبلها وأي نوعها وهل كان كفر الدونة عيارتن كبدا كلايغو سيدا لغا ورقبابا وحي كمدها عيارها دون كوغو عانسان وغو حماسة بدن لا وغو حيسها بدن سومال لان أي عان كتهاي قبلها دودن iyada waxa weeye Soomaaliland ay hore iyo imikaba waxa weeye ay aad iyo aad ugu fiican tahay xidiga waaweyn ay soo mareen caa waxaan filayaa in halkan daawan doono ciyaaraha u qiimo badan tartankan ciyaaraha gobolada ee maanta iyo shalay ta bilaabmayna wuxuu ka mid yahay ciyaarta ugu weyn ee ugu ballaaran ee dhalinyarada reer Soomaaliland loo abaabulo ama isugu timaado waxaan qabaa Soomaaliland oo maanta dal xor ah nabadgelyo ah qiimaha in halka caawo ku joogno ayay ka turjumaya dalnimada iyo dadnimada iyo waxa weeye umadeena reer Soomaaliland waxay qabsatay ciyaaruhuna taas ay ka turjumayaan horumarkay ka turjumayaan waxay ka turjumayaan inay dalkani uu yahay dal waxa weeye madax banaan oo iskii u taagan oo cidna aanu daba fadhiin dawladnimadiisa iyo qaranimadiisa iyo jiritaankiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa martida caawo madasha ka soo qayb gashay ee madaxweyne ku xigeenka ugu horeeyo caadaha wal hore ma ahaan jirin inay madaxdu timaado garoomada intii ay jirtay xukuumadda xisbiga kulmiye ayay madaxdeeda oo madaxweynaha iyo ku xigeenka iyo wasiirada ugu waaweyniba ay caado noqotay inay yimaadaan garoomada koobabka bixiyaan furaan dhiirigeliyaan dhalinyarada reer Soomaaliland waxay ka turjumaysaa siyaasadda hoggaamiyaha dalkan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ee ku dhisan horumarka ee ku dhisan waxa weeye dhiirigelinta dhalinyarada reer Soomaaliland maalinta ay xukuumadani xilka qabatay iyo maanta waxa u dhaxeeya farqi weyn oo ballaaran sidii dalkani u ahaa guud ahaan gaar ahaan dhalinyarada reer Soomaaliland waxa loo hagaajiyay garoomadii waxa loo qabtay ciyaarihii waxa loo abuuray shaqooyin waxa laga qayb qaatay sidii dhalinyarada loo dhiirigelin lahaa aad iyo aad baynu ugu amaanaynaa madaxweynaha xukuumadda maanta talada haysa garoonkan timacada inu joogno waa arkaysaa waxa weeye shaqada laga qabtay insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambe isagoo garoon casri ah oo la mid ah kuwa Mareykanka ku yaala inaynu ku ciyaari doono ballantaana waxa weeye annaga idin qaadayna waxay ka mid tahay barnaamijka xukuumadda waana la fulin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo sida ugu dhaqsaha badan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo ka mid ah waxa weeye tiir dhaxaadka xukuumadda maanta talada haysa dhalinyarada dhiirigelisa la garab taagan hiil iyo hoo waxaan ku amaanaynaa sida ay uga qayb qaadatay horumarka ciyaaraha ee ay tartankan ciyaaraha gobolada nafta ugu hurtay siday sidaydaba dhalinyarada u caawiso garoomada maanta waxa weeye dalka ku yaala ee waaweyn la dhigay rooga casriga ah kama hirgelin dalalka aynu jaarkanahay waxa dhigta FIFA innagana waxay noo dhigtay xukuumaddeennu ay Samsam qayb weyn ku leedahay aad iyo aad baan uga maanaynaa waxaan leenahay abaalkaasi wuxuu kugu jiraa dalkan iyo dadkan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa in alle inta dhalinyarada garab taagan caawinaysa oo uu kow ka yahay waxaweye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumaddan iyo xisbiga kulmiye waxayna aanu mahadnaqayaa meyarka caasimadda oo isaguna gacan weyn runtii la garab taagan dhalinyarada ka qayb qaata horumarkeeda waxaan yana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliska ciidanka buliiska jamhuuriyadda Soomaaliland oo hormuud u yahay taliyaha ciidanka buliiska siday waxa weeye ciyaaraha maanta socda ay uga qayb qaadanayaan iyo ammaanka iyo nabadgelyada ay u ilaalinayaan ugu dambeynti dhalinyarada Soomaaliland waxaan leeyahay dalkan maanta aynu joognaa waa dalkeennii isaga ayaa waxa weeye inooga wanaagsan dalalka dadka lihii ay hagaajisteen dalkeenna aynu aaminno halku dhigeennu waxa weeye aamin dalkaaga horumarkiisa ka qayb qaado dowladda maanta talada haysa iyo xukuumadda iyo xisbigeedana waynu uga mahadnaqaynaa horumarka ballaaran ee Soomaaliland tag kala midabka salayo maanta aad iyo aad baa umahadsanti wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud kolley ciyaartuna way noo bilaabmi doontaa khudbadeena waynu ka gaarsiin doonaa
wuxuu ahaa gudoomiyaha guddida qabanqaabada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha agaasimaha guud sidoo kalena waxaa jirta guddi heer qaran oo ciyaarahan gobollada jamhuuriyadda soomaaliland oo u saaray madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo wasiiro badan ay ku jiraan oo wasiirra samsam oo goobtayna la fadhiida iyo wasiirka ciyaaraha iyo ay ka mid yihiin guddidaasina qayb muhiim ayay ka ahayd in ciyaaraha gobollada soomaaliland loo helo kharashkii dhalinyaradaas oo dhan lagu caawin lahaa ciyaaruhuna inoogu socon lahaayeen kolley kelmadiisa waxaan siin doonaa gudoomiyaha xidhiidhka kubadda kolleyga maadaama aynu kubaddii kolleyga aynu furayno maxamuud xasan qodax bismi illaah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland wasiirka wasaaradda maaliyadda wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka maayarka caasimadda maayarka gebiley balsaabada jooga dhammaan mas-uuliyiinta dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horeeya agaasimaha guud iyo sidoo kale maareeyaha tv-ga qaranka ciyaartoyga iyo dhammaan daawadayaasha waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu kolley munaasabaddan aynu maanta joognaa waxa weeyaan waa furitaanka tartanka kubadda kolayga ee jamhuuriyadda soomaaliland oo markii lixaad inooga bilaabmaya ama inooga furmaya garoonka timcade runtii tartankani waa kii lixaad waxaa tartamadii hore sidii la xusayba ku guulaysatay afar goor oo ka mid ah waxaa ku guulaystay gobolka murad jeex halka tartankii ugu dambeeyey uu ku guulaystay gobolka gebiley oo isagoo ah ka difaacanaya tartankan waxa weeye sharaf weyn bay noo tahay runtii maanta inuu madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland nala joogo hadda ka hor garoonka wayna ogeen tartankii hore waxay noo yimid madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo insha allah waxaan horta doonayaa inaan sheego sanadka 2017 iyo muuqaalka cusub ee uu yeelan doono garoonkan timcade oo runtii insha allah aan rajaynayo inuu ka duwanaan doono sidan arintaas oo ay noo fududaysay ama ay noo hirgelisay xukuumaddani oo ay ugu horeysa wasiirka wasaaradda maaliyadda sidoo maxamed la xuseeyey marwo samsam cabdi aadan oo inoo ballan qaaday sanadkan insha allahu inuu garoonkani noqon doono garoon indoor ah ama garoon dadan oo runtii aan cadceedda iyo roobka iyo waxaasoo dhamiba ayna ciyaartu marka ay socoto ayna waxba yeeli doonin habsamuu socodkeeda runtii waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo taliyaha ciidanka iyo guud ahaan ciidankaba oo runtii tan iyo preparationka markii aynu ku jirnay rool weyn runtii nagala qayb qaatay suurtagelinta ammaanka iyo brotokoolka iyo arrimahaasoo dhan aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa tv-ga qaranka jamhuuriyadda soomaaliland wasiirka iyo maareeyaha oo runtii iyaguna in live transmission loo sameeyo runtii ama live stream in looga daawan karo tartankan ciyaarahiisa iyaguna inoo suurtageliya aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan tiimka technical teamka ah oo runtii xogayaha guud hogaaminayo garsoorka iyagana sidoo kale waan u mahadcelinayaa runtii oo howl weyn ayay qabteen sidoo kale waxaa iyagana radio hargeysa oo iyaduna live transmissionka ka mid ah hadalka waan dheereeyey waxa dhammaan insha allahu tartankan labada kooxood ee ciyaaraya waxaan falayaa dardaaran yar oo kooban runtii ciyaartu ama waa lagaa badinayaa ama waad badinaysaa ujeeddadu inay noqonna u timaada garoonka inaad badiso uun laakiin hadafku waxa weyaan ciyaar qurux badan oo dadka runtii xilligaa ku daawanaya raalli gelisa inaad soo bandhigto aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin thank you very much
waatahay aad buu mahadsanyahay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagtu kubadda kolayga aan idhaahdo inuu madashan aynu ku suganahay. Waxaan iyagana kelmad siin doonaa oo kooxaha ciyaaraha gobollada Soomaaliland ee basketka ciyaaraya dharkoogii u wada keentay shirkadda Somcable soo oo Xamse Gaaxnuug Caydiid oo halkani maryihii ugu gudoonsiin doona ay shirkaddaasi ugu talagashay ciyaartoyga kubadda kolayga ciyaaraha gobollada. بسم الله الرحمن الرحيم دمان مسؤولين تقرن كا هير قرن يهر قبل يهر دقمبا يوم حيد مسؤولين تامنقا يوم بعض صحافة دالكن شوكتا يوم بعض سبورتس كبا يدا وضياش تربون كا دمان تين آدي آدباني دي وضا السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامة السلام ككدب شركة سوم كيبل الآن وحاوكتين إن دلكن أو كاني شركة سوم كيبل فايبر أوبتيكا أما ديكا إنترنتكا دلكا وقدم بيا إيمكا تشوكا سدوكا لا تكنولوجيا دا إنترنتكا دونكا وقدم بيسالا استعمالا حواري دو سرعيو بلشدا رير سومالان إيب قرى أما قناع سقور نمرد حمراء أو حون كما يبنو لكن سنتكن دلكا رير سومالان garaan baadan sportiska ee kubada ciyaareysa waxaan ku garab istaagnay oo ku darnay inaan ku soo kordhino live oo maxada internetka xariga aanu siinay stadiumka oo gobolada dhame ay ku ciyaarayaan iyo halkan garoonkan timaade labadaba waxaan keenay khadka internetka ee xawaarin soo dheereeyo ujeedada shirkaduna waxa weeye iyo himiladoodu inay bulshada reer Soomaaliland inta ay xambaarto la jaan qaad siiso caalamka horumaray xagga internetka dhammaan TV-yada oo dhan maanta waxa ka baxaya ciyaarahan halkan ay u joognay basketka iyadoo taana ay fududeysay shirkadu iyadoo isticmaalaysa xadhigeeda internetka runtii caawa halkan iyadana waxaan ku gudoonsiin doonaa ciyaartooyadan ciyaaraya basketka iyo guddidooda garsoorkaba dharkii sportiska loogu talagalay ay ku ciyaarayeen kuwan waxay ka mid yihiin ama dadaalladan ay sameynayso shirkadu mabaadiida qaran ee ay leeday iyo iyadoo ku soo kordhinaysa dalkan imika aan ugu talagalnay imika xaaladda dalka xagga saxaafadda kale waxa weeye in xaflada meel ka dhacaysa inta la soo duubo in habeenkii TV-yada laga daawado laakiin annaga shirkad ahaan waxa noo qorshaysan in dhammaan dalka aanu ka qaadno oo ka kaxayno xaaladan inta xaflada la soo duubo caawa la daawanayo oo dalka oo dhan aanu ka dhigna live marka xaaladda hadda joogta in warka dalka lagu wada socdo runtii waa wax lagu farxaa oo uu soo kordhiyay xadhigan fiber optiga runtii waana guul qaranka Soomaaliland u soo hoyatay. Hadda waxaan ku wareejin doonaa cidda u qaabilsan sportiska marka ha ku soo dhawaadaan gudoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga Mr. Maxamuud baan ku wareejin doonaa. Halka waxaan ku wareejinayaa 8 kooxood ee ciyaaraya dharkoodii sidoo kale waxaan ku wareejinayaa guddida garsoorka iyo kan dharkoodii. Okay. Thank you very much. Thank you. Atahay. Kurtaa laantii. waa tahay aad bay u mahadsan tahay shirkadda soo kulamaan Somcable oo qalabka sportska dhalinyarada ciyaaraya ugu talagashay. Waxaan kelmadiisa aan ugu yeeri doonaa maayarka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Sooteko saaxabka loo tumo. bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin وصلى الله وسلم على سيدنا محمد مدحوينها مدحوين كحجين كجمهورية الصومالان أهنا كسمها مدحوينها كلها وسيبة ذلك نشوفها برصابة مرود الشيح يو جبلي مايك جبلي دمان مدح لك عليك سقاب كشيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
runtii caawa farxad weyn bay ii tahay. Dadku dayn badan waxay aragtay garoonkan oo sanu hagaagsanay 2009kii marka uu ahaa goob xashiish aan waddanka ugu soo galo oo xashiishka aad u yaalo. Waxaan xasuustaa Maxamed Cali Allo oo ka mid ahaa raggii ku ciyaari jiray garoonkan inuu dhalinyarta abaabulay. Waxaa halkaa iga soo jeeda Isna Rashiid oo raggaasoo soo aasaasay soona bilaabay 39kii aanu ka dhignayba meel lagu ciyaaro oon aanu ahaa dadkii markaa kubadda baranayay baasidka. aniga munaasabadani way iga muhiimsan tahay tii kubadaha kale, waayo kubaddani waa kubaddan xoog u aqaanay, waa kubaddan halka ku ciyaari jiray, waana garoonka ku ciyaari jiray. Run ahaantii dhalinyartana waxaan leeyahay kubadda otaakeysa waa laydin martii inaad soo dhaweysaan gobollada kale in si fiican loo ciyaaro, in nabadgelyada la ilaaliyo, in ay kubaddu keento isdhexgal iyo in la wada ciyaaro oo laysu dhexgalo isbartaan gobollada cidda ka timid. Halkan waxaa iga muuqdaa labada kooxoodba ciyaartooygii aan u dirnay Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka soo ciyaarayay, taasina dhiirigelin bay naga tahay. Markastana waxaa laga yaabaa inaan ciyaartooyga u dirno inay meelaha ka soo ciyaaraan si ay khibrad u soo helaan. Waxaan leeyahay kubadda kolka aynu si fiican wada ciyaara qolada gabiliina waxaan leeyahay tan caawa yaagtaan halkaa iga taagan kubadda ay ka qaanay waa xamaasade ha ka xanaaqina. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsanyahay maayarka caasimada Hargeysa. Haddana waxaan u yeeri doonaa bara saabka gobolka Maroodi Jeex Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq ayaan u yeeri doonaa kelmadiisa siin doonaa maadaama gobolka lagu ciyaaray ciyaaru ay yihiin gobolka Maroodi Jeex. Bismillah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland aana ku simaha madaxweynaha wasiirada janaka ciidanka booliska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland aana ku simaha madaxweynaha wasiirada janaka booliska mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida bahda saxaafadda ciidanka sida fiican noola shaqaynaya kasoo qaybgalayaasha nala daawanaya kubadda halkan aawo ka socota dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan anigu rabaa inaan u sheego bulshada reer Maroodi Jeex iyo ciyaartooyga gobolkayga u ciyaaraya in marti laynoo yahay oo aan ahay bara saabkii martida loo ahaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa inaan ahay bara saabka bara saabada. Waxaan idiin sheegayaa ciyaartooyga aawo halkan ku ciyaaraya gobollada ka socda dhammaantood inaan bara saab anigu ahay ama guddoomiye u ahay. Sidaa daraaddeed ciyaartooyga gobolkayga u ciyaaraya waxaan idiin sheegayaa taageerada gaarka ahaa ee aan idiin muujin lahaa in laynala wadaago caawo oo dadko dhan aan bara saab u ahay. Intaasi waxaa ii diidasaa kelmaddii aan dooran lahaa oo ahayd gebinay shalay koobka hadday qaaday maanta waa inaad soo celisaa. Kelmaddaasay mas-uuliyaddaas ii diidasaa. Intaasi waa intaa. Waxaan kaloo idin leeyahay ciyaartooyga ama gebinay ha noqotaba Hargeysa ha noqotee ciddii guulaysad sida maayarkuu sheegay waxaan doonannaa inay caalamka ay la helo xulla ciyaaro oo aan dibadaha u dirno. Ciddii badisa inagunba badinay weyn loo hambalyeeyaa weliba gacanqaad loogu hambalyeeyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay bara saabku. Waxaan u yeeri doonaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan si wasiirada golaha ku jira. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عاوة وهبين فرحات له مدح ده هلكن شوكتا وذا مدح وينكو حيقينكو مدح ده هلكن شوكتا قبيلة يقوى هرقيسة يوسير رضا يشانن كبريسكا يدني يرضا هلكن شوكتا يبهد صحافة ده
aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay hambaryo insha allah sida la sheegay sanadka dambe waxaynu ku ciyaari garoonkan oo casri ah oo qurux badan oo dadan insha allah ilaahay bayna gaarsiin. aad baan idiin wada salaamayaa labada kooxood ee ciyaarayana. waxaan leeyahay hambalyo ciyaar qurux badanna daawad siiya, si anshax badan u ciyaara, isku hambalyeeya qoladiina badisa, annaguna hambalyo baanu idin leenahay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad bay u mahadsantahay wasiir samsam. kolley ciyaartaynu furan doonaa oo madaxweyne ku-xigeenkii jamhuuriyadda Soomaaliland oo ahna kusimaha madaxweyne aynu yeeri doonaa, laakiin ka hor madaxweyne ku-xigeenka waxa aynu ugu soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo kelmadda siin doonaa Cabdilaahi Faarax Meydhane, si uu madaxweyne ku-xigeenkana inoogu soo dhoweeyo taliyaha ciidanka booliiska iyo ciidanka kala duwan ee booliiska Soomaaliland sida quruxda badan ay uga shaqaynayaan hadday noqoto tartanka kubadda cagta iyo ka basketka ay hadda ugu heelayihiin. aad baan ugu mahadcelinaynaa shaqada ballaaran ee ciidanka u hayaan. ku soo dhawo wasiir. madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha qaranka, wasiirada, agaasimayaasha, barasaabada, maayarada, dhammaan guddoomiyaha hay-adda maaragtay xuquuqda insaanka, dhammaan saxaafadda, dhallinyarada, ciyaartooyga, waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. hadal waa la dhammeeyey, laba kelmadood un baan aanu odhanay, labadaa kelmadoodna labada inamada ciyaaraya un baan odhan. waxaan leeyahay dhallinyaroy, tartanku waa wax loo baahan yahay, in la ysku hambalyeyna waa loo baahan yahay. ciyaar fiican iyo akhlaaq fiican iyo wadaninimo inaad muujisaan, kiini badyaaka kalena u yidhaaho hambalya ayaa loo baahan yahay. dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaro idinkaa laydhi dadaalaya, waxaad ku tala gashaan waataa wasiiraduna ini la qaatay waxa halkaa laga samayn doono. xukuumaddana waxay maaragtay meel geed dheer iyo geed saalanba u fuulshan tahay, waxa weeyaan waa dhallinyarada. waxaan idin leeyahay dhallinyaro, akhlaaqda wanaagsan iyo wadaninimada iyo daljacaylka intaba laydinga helo, aanu intaa inii dhaafini maayo. waanan ni salaamayaa, waxaanan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha qaranka ku soo dhoweynaya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدن يا لي أمر وين اللي يرى أو فرحت ذاك كسوق قيب قلني يمسورين تلك سكوت بدأ يمر كور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. سلام كدب وحد ما أنت عاوى نوفر هذا furayna maanta tartankii lixaad ee kubadda kolayga oo caawa ka furmaya caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa ka furmaya caawa ayaa maanta ilaahay mahadiya inagoo nabad inaan ka furanno. waxaan leenahay, waxaan marka hore hambalyeynayaa amaan mahad badan u celinayaa dhammaan ciddii soo qabanqaabisay ee wasaaradda ka kow tahay dhallinyarada ciyaaruhu ee xafladda quruxdana soo agaasimay, sida wanaagsan ugu soo diyaargaroobay dhammaanba ciyaaraha tartanka gobolada, hadday tahay kubaddii cagta iyo hadday tahay kubadda kolaygaba. aad iyo aad baan wasaaradda ugu hambalyeynayaa, iyo ciddii kale kala shaqaysa runtii dhammaantood aad baan ugu hambalyeynayaa. waana siyaasad qaran oo taan ku hogaamino dalka ah in dhallinyarta lagu dhiirigeliyo ama la kabo kaabayaashooda ay dhulka ku ciyaarayaan. runtii in la kabo oo meel la gaadhsiiyo waa siyaasadna go'an. sida maalintan xilka qabanay ilaa maanta, waxaan ku howlanahay kolba inagoo awooddii qarankeennani maarata curdinka ah la kaashanayna, intii kolba ilaahayna karansiiyo inaan muhiimad weyn saarno
dhalinyarta waxyaabaha iyaga asalka u ah ama asaaska u ah way ka kow tahay ciyaaraha oo ah ciyaaruhu si aan la ognahay diiniyan waa wax ka mid a nolosheenna caafimaadkeenna iyo ay ka mid yihiin waxay dhisaan firfircoonida jirka waxay dhisaan firfircoonida caafimaadka maaha uun ciyaaruhu waxay qiimo yar maaha waxay ugu qiimo badan adduunyada nebigeena caleyhi salatu wasalaam waxyaabaha aad u ammaano dadka ku dhiirigeliyey inay dadku ay dhalinyartu ciyaaraan ayay ka mid ahayd marka waxa weyaan aad iyo aad baad ku mahadsantihiin waxaanba u hambalyeynaya maanta nasiib wanaagsan dhammaantood dhalinyarta isku timiday gaar ahaan labada gobol ee ciyaaraya caawa waxaan leenahay ciyaaruhu dardaarankay waxa weeye ciyaaruhu cadaawtinimo maaha waa farxad iyo maaratay tartan waa in laysku hambalyeeyo waa inay kordhisaa ciyaaruhu inoo kordhiyaan isku imaadkan isku yimanaysiini kalgacal iyo isbarasho iyo isdhexgal gobollada iyo dhalinyarta gobollada isku bartaan maaha cadaawad taas aydu ku dhiirigelinayaa waxaan runtii anigu aad ugu faraxsanahay ciyaartooy maaha jirin markaan daadiinna ahaa lagiis aad baan u daawan jiro waxaa aad ii soo jiidan jiray waqhtiyadii maaratay toddobaatanaad dabayaaqadoodii labadii ciyaartooy ugu sarreeyey gobolka moorodjeex labada kalaaskayga ahaayeen maxamed cali calla allah u naxariisto oo ahaa ninkii xidigii ugu sarreeyey wakhtigaasi kalaaskaygu ahaa runtii xidigii labaad ee isna ciyaaraha kubadda ugu sarreeyo number nine ka halgeyso ciyaari jiray dheereeye isna kalaaskaygu ahaa runtii raggay ugu taasi waxay bartay ama ay ii soo jiidan jirtay inaan noqdo daawadayaasha qura raggay aad u daawada xiiseeya ciyaaraha ilaa imikaan xiiseeyaa runtii maanta laba inay saaxiibada way iga hooseeyaan waanan u duceynaynaa ilaahay iyagana maaratay jannadii ka waraabiyo nin kastoo ciyaar ku soo caanbaxaana ama binaadanka nolosha meel ka mida ku guulaystaayey magaciisu ma hadho marka waxaan idin rajaynaynaa inaad noqotaan sidaa maanta maxamed cali calla loo xasan yahay ragga la midka ahaa ee ciyaaraha ku soo caanbaxay inaad noqotaan ragga khalaaqad iyo ciyaar wanaag ku soo caanbaxay noqotaan ciyaarihiina way noo furan yihiin aad iyo aad noo mahadsantay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhmee ku bilow tuuri doonaa kubadda baskitka isagoo salaami doona labada gobol ciyaartooyga oo iyagu madasha ku sugan sidaana waxay noogu furmi doontaa ciyaaraha kubadda koleyga ee gobollada somalilan ee kubadda baskitku ay ka duwan tahay kubadda cagta haddii madaxweynaha somalilan maxamuud axmed maxamuud siiraayo oo kubaddaasi laagay ee wasiir ku-xigeenka oo ahna kusimaha madaxweynaha somalilan isaguo gacantu ku tuuri doonaa kubadda markuu intaasi madaxweyne ku-xigeenku kubadda inoo furo sidoo kale waxaynu ridi doonaa rash baynu ridi doonaa aynu ugu dabaal degayno furitaanka ciyaaraha gobollada jamhuuriyadda somaliland ciyaartooy bilaabi doontaa kubadda waxaa haystaa ciyaartooyga cabdifataax waxaa uu u dhiibay marwaan marwaan waxaa uu u dhiibay marwaan baa haystaa kubadda waa tuuray kubadda waxaa haysta farxaan rayib
oo gobolka gabiida oo la ciyaartay ku ciyaarayna dalka casii waa gobolka gabiida halka ciyaartayga dalka madowsitaan ay ku ciyaarayaan gobolka maroodi jeex tuuriya saddexdeeda waxaa tuuray ciyaaryahanka jiyo ee gobolka gabiida waxaa wataa cabdita oo ah gobolka maroodi jeex kubaddu waa tuurasho Thank you.